بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كل انت وناغسان داوديال ميل كاستا وا نغ داوانيسان كوسو دواده برامجكا ترتنا قونيدكا دوكسيدا سره اي غوبلكا بنادر او خيلغان او كلااد كا داوتان تي فيغا يونيفرسال وها كو ترتماي مانتا برامجكينا لبد اسكول اي كلا اه امام مالك ايو الانوار وا امام مالك ايو الانوار مالنتي سدحات اينو ترتنكا كو غودا جيرنا بيش رمضان وا مالنتي دي افراد soo dhawaada waxaan u mahadcelinaynaa ardayda labada iskuul kala matalaysa ee Imaam Malik iyo Al Anwar oo studio-ha haadir ku ah. Waxaan u mahadcelinaynaa sida waqtiga nolosha ilaalshay waxaan rajaynaynaa inta barnaamijku uu socdo sidaas ay si ka wanaagsan nolosha ilaali doonaan. Barnaamijkan waxaa taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir oo bixinaya abaalmarinada guuleystayaasha tartanka. Waxaa sidoo kale u mahadcelinaynaa jaamacadda Muqdisho oo iyana su'aalaha barnaamijkan soo diyaarisay, su'aalahaas oo ah kuwo xambaarsan aqoon diini ah iyo mid maadi ah intaba isla markaana ka turjumaya manhajka waxbarashada dalka ee guud ahaan aqoonta guud ee dunida. Soo dhawaada kelmadii soo dhaweynta waxaan seenayaa gudoomiyaha gudiga Barre Sheekh Cabdullah. Aad iyo mahadsanid Cabdullah Axmed Nuur. Soo dhawaada labada dugsi ee Imaam Malik iyo Anwar waa tartankii toddobaad ee lagu qabanayo halkan TV Universal waa aqoon iswadaarsi waa caalamka inaad baraysaan inaad tihiin dadkii mustaqbalka waddanka hogaamin lahaa, dadkii dalka wax u bartay, waddanka inay aqoon ka socoto oo uusan burbur ku jirin oo keli ah. Dhinaca fiican inaad waddanka laga tusay bay ahayd. Aad bayna u mahadsan yihiin hay-adaha ka qayb qaadanaya ee TV Universal gobolka Banaadir iyo jaamacadda Muqdisho intaba. Intaas waa intii soo dhaweynta ahayd ood ku soo dhaweynaysaan tartanka halkan oo ka qabsoomaya. Waxaan rabaa inaan cudurdaar yar aan ka bixiyo xafladdii lagu soo gabagabeynayay 2020-kii iyo 2021-kii tartankii dhacay. Xafladda oo ahayd xafladdii xiritaanka, qalad yar oo dhacay ama si qalad ah oo maaragtay oo aan kas ahayn oo loo sheegay in dugsi kaalin uu galay in dugsi kale la siiyo. Marka cudurdaarka aan ka bixinayno iyo raaligelinta aan ka bixinayno anigoo ku hadlaya magaca guddiga iyo magaca TV-gaba, waxaan cudurdaar ka bixinaynaa, raaligelin ka bixinaynaa, oon weliba siinaynaa, aada uga raaligelinaynaa maamulkiisa, ardaydiisa, waalidiintiisa iyo dhammaan taageerayaashiisaba dugsiga Imaam Malik oo sanadkii 2020-ka kaalinta labaad galay oo aan ku sheegnay booskaas dugsi kale ku sheegnay. Aad baan uga raaligelinaynaa tartankaas sida uu usoo gabagabeeyey 2020-ka ama kaalimaha loo galay waxay dugsiga Axmed Gurey oo kaalinta koowaad galay, dugsiga Imaam Malik oo kaalinta labaad galay, iyo dugsiga Salaaxuddiin oo galay kaalinta saddexaad. Marka dugsiga Imaam Malik oo kaalinta labaad galay sanadka 2020-ka iyo dugsiga Al Anwar oo 2020-kii isna kaalinta koowaad galay ayaa halkan ku kulmaya oo tartankan uu u dhexeeya waqtigan haddaan joogno. Waay Ustaad Maxamed Qoratuurka Noosamey. Way Imaam Malik iyo Anwar, soo dhawaadaan idin leenahay kulankii saddexaad oo ka tirsan dabcan wareegga koowaad tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Haddana maanta waxaan qoratuurkii hadda suubinaynaa. Maanta meeshan waxaan ku haysanaa laba nambar oo kale ah, nambar 100 iyo nambar 200. Iskuulkii 100 qabsada ayaan ku bilaabi doonaa su'aalaha haddii ilaahay idmo. Hay min hal arday soo istaaga idinkoo raalli ah? way iskuulkii Imaam Malik ayaa nasiib u yeeshay in lagu bilaabo su'aalaha maadaama uu qabsaday nambarka aan sheegnay oo ah 100.
way hay nasiib waxaan iskuulka hoose dhexay sare imaam malik oo su'aalahan ku bilaabi doono labada iskuul waxaan weydiin doonaa min shan su'aal oo toban isku noqonaysa wadarta marka la isku daro su'aalaha tooska laba dhibcood ayuu iskuulkii ka jawaabo ku helayaa ka faa'iidaysigana hal dhibic su'aalaha santifika hal daqiiq bar ayaa looga shaqayn karaa ama looga jawaabi karaa su'aalahaan santifika ahayna hal daqiiqo labada iskuulba ardayda matalaysa waxaa rajaynaya inay tartan kala socdaan oo ay ogyihiin marka daqiiqada dhammaata ama daqiiqadii barka ardaygu waa inuu soo istaagaa iskuulkaasi haddii ardaygii jawaabta u bixi lahaa aanu soo istaagin taa waxaanu fahmaynaa inaanu jawaabta haynin waan ka wareeji doonaa marka daqiiqada markay dhammaatooba ama markay dhammaan rabto iyo daqiiqadii barka labadaba shaashadda weyn hortiina taallaa ka arkaysaan oo aada uga jeedaan waa maqlaysaan markay dhammaanaysa marka cudurdaar ma yeelanayso hadduu ardayga kursiga kusii daaho inuu yidhahda ma maqlaynin ama ma arkaynin marka waqtiga saan u ilaalino ardayga horaa ka soo istaago haddii uu soo istaago ardayga yaan laga daba hadlin inta daqiiqada ama daqiiqadii barka socoto isku sheega ka dooda marka waqtigu dhammaado dhextaalkaaha ardaygu waxaa laga rabaa inuu soo istaago uu meeshii jawaabta u yimaado ilaa uu meeshiisa kusoo laabtaa warar dambe idinkagama furna labada iskuulba waxaan rajeynaya inaad fahamsan tihiin nala ilaali doontaan su-aasha koowaad waxaa iskale tartamayaasha imaam malik oo nasiib u yeeshay waxay u dhacaysaa sidatan waa su-aal diini ah imise sannadood ayuu qur-aanka kariimka soo degaayey imise sannadood ayuu qur-aanka kariimka soo degaayey mar saddexaad imise sannadood ayuu qur-aanka kariimka soo degaayey hal daqiiqo ayaad haysataan arday imaam malik jawaabta bismillah anigu magaca yahay cabdullahi cabdisalaad kana socday iskuulka imaam malik su-aasha jawaabteedu waxay noqon doontaa waxa uu soo degayey labaatan iyo saddex sano waayo haddii ay sax tahay haddii kale aan gudi u celiyo waa tahay su-aashii koowaad ee tarbiyad ahayd la weydiiyey dugsiga imaam malik jawaabta dugsiga imaam malik uu ka bixiy waa mid sax ah ambali ardayda imaam malik su-aashii koowaad inu codgay ka jawaabeen su-aasheena labaad waxaa iskale tartamayaasha alanwaar waa su-aashooda koowaad waxay u dhacaysaa sidatan waxaad sheegtaan tirada xisbiyada qur-aanka uu ka kooban yahay mar labaad waxaad sheegtaan tirada xisbiyada qur-aanka uu ka kooban yahay mar saddexaad tirada xisbiyada qur-aanka uu ka kooban yahay nasiib waan way hay ardayda alanwaar jawaabta bismi illaahi raxmaan iraxiim magacaygu waa cabdisalaam maxamed ka socda iskuulka alanwaar ikas dhamayaasayn cartan su-aasha jawaabteeda hadaas ku dayo waa lixdan xisib
waayo hadday sax tahay haddii kale aan su-aal igu dii waa tahay waxay su-aashii labaad guud ahaan su-aalaha tartanka waxaa ahayd xaggooda tii koowaad dugsiga Al-Anwar la weydiiyey tarbiyana way ahayd su-aasha dugsiga Al-Anwar jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah ambalaya Al-Anwar su-aashii koowaad inuu codka ka jawaabeen su-aasheena saddexaad waa juqraafi waxaa iskale tartamayaasha Imaam Malik waa su-aashooda labaad waxay u dhacaysaa sida tan waxa aad sheegtaan magaca deegaanka uu ka soo burqado webiga Shabeelle waxaad sheegtaan magaca deegaanka uu ka soo burqado webiga Shabeelle mar saddexaad waxaad sheegtaan magaca deegaanka uu ka soo burqado webiga Shabeelle hal daqiiqa ayaad haystaan ardada Imaam Malik jawaabta bismillah anigoo ah baari xusuusin kana socota tartamayaasha iskuulka Malik haddii aan su-aasha jawaabteeda isku dayo waxay noqonaysaa wuxuu ka soo burqadaa deegaankaaga soo waayo hadday sax tahay haddii kale aan guddigu soo celiyo waa tahay su-aasha juqraafiga oo ahayd tii saddexaad guud ahaan su-aalaha tartanka tii labaadna oo ahayd dugsiga Imaam Malik dugsiga Imaam Malik jawaabta uu ka bixiyey su-aasha waa mid sax ah ambalaya ardada Imaam Malik su-aashii labaad inuu codka ka jawaabeen su-aasheena afraad waxaa iskale tartamayaasha Al-Anwar waa su-aashooda labaad waxay u dhacaysaa sida tan waxaad sheegtaan magaca deegaanka uu ku dhammaado webiga Shabeelle waxaad sheegtaan magaca deegaanka uu ku dhammaado webiga Shabeelle waxa aad sheegtaan mar saddexaad magaca deegaanka uu ku dhammaado webiga Shabeelle بسم الله الرحمن الرحيم مغاي وا محمود حسن علي او كسوده اسكول قلانور اكس دميسين ارتن سؤالش جوابته waxay noqonaysaa deegaanka dhaytubaako waayadee saxda hadii kalaan gudub su'aaliin waatay su'aashaas waxay ahayd su'aasha afraad ee gudahan su'aalaha tartanka dugsiga Al-Anwarna waxay ahayd su'aashoodii labaad su'aasha juqraafiga dugsiga Al-Anwar jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah ambalaya Al-Anwar oo ka jawaabayna su'aashoodii labaad su'aalahani saddexaad ayaan gudub galeynaa waa labada iskuulba Imaam Malik ayaa iskale waa su'aashoodii saddexaad annaga waxaynoo tahay su'aasheena shanaad waa biology barnaamijku waa tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir waxa weyna kaga imaanayaa TV-ga Universal waxaa taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir jaamacadda Muqdisho ayaa su'aalaha inoo soo diyaarisay waa biology su'aashan waxaa iskale tartamayaasha Imaam Malik waxay u dhacaysaa sida tan
قف أيا وحال مرسيي بارتان هدو سي لو هوبيو كروموسوميديسا إني عاديهين أما علاد كجرتو نتيجة بارتان كأيا وحا أي عديسي إن هدو تلماميه سويهي إكس إكس واي هذا بشيك ترادا كروموسوميدا كجرا أنوغيدا جركيسا علادا أوقابو محا لغو مقعابا مركلان كعلنا يا قف أيا وحال مرسيي بارتان هدو si loo hubiyo koromosoomyadiisa inay caadi yihiin ama cilad ka jirto natiijada baaritaanka ayaa waxay cadeysay in hiddo-tilmaamihiisu yahay XXY hadaba sheeg tirada koromosoomyada ku jira unugyada jirkiisa cilada uu qabo maxaa lagu magacaabaa mar saddexaad qof ayaa waxaa la marsiiyey baaritaan hiddo si loo hubiyo koromosoomyadiisa inay yihiin waa koromosoomyadiisa inay caadi yihiin ama cilad ka jirto نتيجة باريتانك أيها وحي عديسة إن هيدة تلماميه سويهي XXY هذا بشاك ترادة كرمسان يدا كجرة ونوغيدة جركيسة إلادة أوقابو محا لغو مقعابا هل دقيقة برياد هستان أردت إمام مالك جوابت هل نكروا بسم الله أنا قوي مجا عيجان عيمان وربع عرق نص عضاء ترتميات سكول كمام مالك سؤال جوابت إذا حنقدم طا إن شاء الله ترى كرم سوميدي سواء أفرتني تدو كرم سوم إلا دو قرنوا كالنفيدر ساندروم هذه صحة هذه كلام قدو سعلي وانت سؤال شيء بيولوجيا هيد هيد تيش نادي قدو هن سؤال ترتن قدو سيم إمام مالك نوع هيد تودي سدحات سؤال شا دوك سيم إمام مالك جوابت وكبحي وامد صح اه امبالي ارديده امام مالك سؤالشين اللي حدو حا اسكلي ترتمياشا الانوار وسؤالشو سدحاد وهي ودعي اساسيتان قف ايا وها لا مرسيي بارتان هيدو سي لو هوبيو كروموسوميديسا اني عادي يهين اما علاد كجيرتو نتيجه بارتانكا ايا وهي عديساي ان هيدو تلماميهيسو يهي XO hadaba sheeg tirada koromosoomyada ku jira unugyada jirkiisa cilada uu qabana maxaa lagu magacaabaa mar labaad qof ayaa waxaa la marsiiyey baaritaan hiddo si loo hubiyo koromosoomyadiisa inay caadi yihiin ama cilad ka jirto natiijada baaritaanka ayaa waxay cadeysay in hiddo tilmaamihiisu yahay XO hadaba sheeg tirada koromosoomyada ku jira unugyada jirkiisa cilada uu qabo maxaa lagu magacaabaa qof ayaa waxaa la marsiiyey baaritaan hiddo si loo hubiyo koromosoomyadiisa inay caadi yihiin ama cilad ka jirto natiijada baaritaanka ayaa waxay cadeysay in hiddo tilmaamihiisu yahay XO hadaba sheeg tirada koromosoomyada ku jira unugyada jirkiisa cilada uu qabana maxaa lagu magacaabaa Oh,
waye waxaan u yeeray ardayda Alanwar. Bismillaah magacaan istaxaa u kariro kana mid ah tartamayaasha dugsiga saddexay sare ee Alanwar X dhameeyeen artan su'aal jawaabta waxay noqonaysaa kromosoom meedis waa 45 kromosoom cudurku qoon waa tani syndrome. Ku celi kor dhawaaq. Kromosoomid waa 45 kromosoom cudurku qoon waa tani syndrome. Waye aday saxtaa dii kalaan gudub soo celiyo. Waa tay su'aasha waxay su'aashii lixaad ee guud ahaan su'aalaha tartanka tii saddexaadna waxay dugsiga Alanwar su'aasha biologiga dugsiga Alanwar jawaabtu ka bixi waa mid sax ah. Ardayda Alanwar hambalyo su'aashu saddexaad way ka jawaabeen min laba su'aal ayaa u dhiman saddex su'aalna saasaan u weydiinay iskuul kasta marka shantii su'aal min laba su'aalood ayaa ka dhiman oo afar su'aal ayaa wadartan oo dhiman hase yeeshee bal ilaahay hadda dhibcaha ay kala haystaan labadii iskuul ayaan si hordhac idin kugu soo gudbin doonaa. Murtiyay magura taariikh la soo maray sheeka macnaheese xamar wa madafan waana lagama marmaan malki dalkeen iyo kartida midnimada labadaba ku misno marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo xamar wa madafan murtiyay magura taariikh la soo maray sheeka macnaheese xamar wa madafan waana lagama marmaan malki dalkeen iyo kartida midnimada labadaba ku misno marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo xamar wa madafan. Soo noqosho wanaagsan oo Maxamed Cabdullaahi ayaan ku wareejinayaa markal. Waaye Cabdullaahi yow, maanta kulan ka tirsan wareega koowaad oo dabcan kulankii saddexaad waxaa ku tartamay labadii iskuul ee Imaam Malik iyo Alanwar. Labadii iskuul ilaa haatan waxaa la weydiiyey min saddex su'aal. Iskuulkii Imaam Malik oo nasiib u yeeshay in su'aalaha lagu bilaabo saddexdii su'aal ee la weydiiyey waa uu ka wada jawaabay. Dabcan mana jirin su'aal soo hareer marti iskuulka Alanwar oo Imaam Malik uu ka faa'iideysana u helay. Sidaas darteed iskuulka Imaam Malik waxa uu leeyahay lix dhibcood. Iskuulka Alanwar saddexdii su'aal ee la weydiiyey waa uu ka wada jawaabay. Sidoo kale ma jirin su'aal soo hareer marti Imaam Malik oo Alanwar ka faa'iideysa ahaana uu helay. Sidaas darteed iskuulka Alanwar waxa uu leeyahay lix dhibcood. Marka Cabdullaahi yow, waa Imaam Malik oo leh lix dhibcood iyo Alanwar oo leh lix dhibcood. Waxaad moodaa su'aalihii aan wada weydinay dhammaan inay ka wada jawaabeen labada iskuulba. Waaye hay dabcan min laba su'aal ayaa u dhiman labada iskuul oo rajeynayno in ay ku kala bixi doonaan hadduu Alle idmo. Haddii min labada su'aal ku kala adkaan waayana su'aalo dheeraada ayaan ku dari doonaa si labada iskuul mid ka mid a uu wareega labaad ugu gudbo. Waaye su'aashan waa xisaab, waxaa iskale tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Imaam Malik waxay u dhacaysaa sidatan. Dherarka Laydi waxa uu la mid yahay labalaabka Balliciisa. Haddii wareega Laydigu yahay 138 fiit waa maxay adimada Laydigu? Mar labaad, dherarka Laydi waxa uu la mid yahay labalaabka Balliciisa. Haddii wareega Laydigu yahay 138 fiit waa maxay adimada Laydigu? Mar saddexaad, dherarka Laydi waxa uu la mid yahay labalaabka Balliciisa. Haddii wareega Laydigu yahay 138 fiit waa maxay adimada Laydigu? Hal daqiiqo barayaad haystaan. Thank you.
ارده امام مالك جوابته بسم الله انا جو مغعي ابراهيم احمد عبد الرحمن كان سعده ترتمياش اسكولكا امام مالك او صدح سره سؤال جوابته هذا اسكو دي وحين قنيسا ديرك وا 46 فيت بلعنا وا 23 فيت هذه صح هذه كلام غدو سؤالي وانت سؤال وحي سؤال تضبط غدو هان سؤال ترتنكتي افراد امام مالك بي واحد وحين حساب سؤال دكتور إمام مالك جوابته وكبحي وامد صح أه أم باي أرد إمام مالك سؤال أفراد من عضوك جوابين إن أنا سؤال تطبعض أي هذا سؤال جديد وحاسكلا ترتمي ياشا دكتور هو صدح يسره إيه الأنوار برامج كوا ترتمي غنائد كدكتور سره قبل كبنادر waxaa si toos ah u daawanaysan TV Universal iyo TV ga maamulka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir ayaa abaalmarinada barnaamijkan bixinaya jaamacadda Muqdisho su'aalaha ay noo soo diyaarisay. Walaal hada su'aal shadiid hada ayaan u gudbayaa. Wa xisaab yana waxa iska laalan war. Lady ayaa dhererkiisu 4 feet ka yar yahay 3 laab ka balciisa. Hadii wareega lady gu yahay 224 feet soo hel adimada lady. Laydiga mar labaad layda ayaa dhererkiisu 4 feet ka yar yahay 3 laab ka balciisa hadii wareega laydigu yahay 224 feet waa maxay ama soo hel adimada laydiga mar saddexaad layda ayaa dhererkiisu 4 feet ka yar yahay 3 laab ka balciisa hadii wareega laydigu yahay 224 feet waa maxay adimada laydiga ama soo hel adimada laydiga بسم الله مغو حسين احمد حسن كان صعد اسكول كلاوار اكس رمي حسن عرتن سؤالي ان الويديا دي ان كورح لو حنا قدونتا بلعو واسيده بلعو 29 فيد ديركون واسيده 3 فيد
waa hay'ad ay saxtay hadii kale aan ku duu su'aaliye waa taa su'aasha sideed guud ahaan su'aalaha tartanka ay ahayd waxaan ahay tii afraad ee dugsiga Al-Anwar lagu weydiiyay xisaabna way ahayd su'aasha dugsiga Al-Anwar jawaabta uu ka bixiyay waa mid sax ah waa laba iskuul waxaan moodaa in ma aragtay dhinac kasta oo san marnaba ka dhiceynin oo jawaabta uu helayo su'aasha su'aali ugu dambeeyay inuu soo gaaro waa laba su'aal oo taariikh ah iskuulkii ka jawaabi waayaa dabcan waxaan isleeyahay waxay noqon doontaa meeshii uu ku hari lahaa marka labada su'aal ba xoogga saara waa su'aalihii ugu dambeeyey haddii labadan su'aal labada iskuulba mid guusha ku raaci weyso su'aalo kale ayaan ku dari doonaa taariikh waaye barnaamijku waa tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir Universal ayuu idinkaga imaanayaa waxaa sidoo kale toos uga daawanaysaan TV ga maamulka gobolka Banaadir Imaam Malik su'aasha waa xaggiina waa su'aasha sagaalaad ee dhinaceena waana su'aasha shanaad ee dhinaceena waxaad sheegtaan magaca khaliifkii ugu dambeeyey dowladdii cabaasiyiinta mar saddexaad waxaad sheegtaan magaca khaliifkii ugu dambeeyey dowladdii cabaasiyiinta ardada imaam malik jawaabta bismillah anigu waa magacay abdu khadir maxamed noor kana socda iskuulka imaam malik su'aasha jawaabta isku dayo waa musta'sim billah waa yaa day saxta hadii kale aan gudu waceliyo waa tii su'aashii sagaalada guud ahaan su'aalaha tartanka ahayd waxaanay dugsiga imaam malik gudoodii shanaad oo ahayd tii ugu dambeysay taariikhna way ahayd su'aasha dugsiga imaam malik jawaabta uu ka bixiyay waa mid sax ah hambali ardada imaam malik su'aasha tobanaad waxaa iska leh tartamayaasha Al-Anwar waa su'aasha ugu dambeysay ee shanaad ee xaggiina waxay u dhaceysaa sida tan waa kuma khaliifkii ugu dambeeyey ee dowladdii cusmaaniyiinta mar saddexaad waa kuma khaliifkii ugu dambeeyey ee dowladdii cusmaaniyiinta mar saddexaad waa kuma khaliifkii ugu dambeeyey ee dowladdii cusmaaniyiinta haddii su'aashaasi aad hareer martaan sidaasi ayaad uga hari doontaan tartanka waar jawaabta bismillaah magow abdirahmaan maxamed xuseen oo tartamay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Al-Anwar ee kisdhamayaasi caartan su'aashina la weydiiyay hadaan ka celin biidna waxay noqon doontaa abdixamiid ki labaad waa yaa day saxtay hadii kale aan gudu waceliyo waa tay abdullahi su'aashi tobnaad ee guud ahaan su'aalaha tartanka ee dugsiga Al-Anwarna waxay ahayd su'aashoodii sanaad taariikhna waa ahayd
سؤالها دكتور على نوار جوابته وكبحي وامد صح اه أمبري الأنوار سؤال شو دي قدم بيسوي كجوابين وحندين سو قدمنا هنا نتيجة اللي بدأ يسكول أي إلى أي حد ما دي بعها أي كلاهستا تاريخ للصومري شيكا معنيسي حمروا مدافان وانا اللقم مرمان مالكي دلكين يا كرتدي مدني مدان لبادا باكو ميسنو مرساديو بدديو هاوت كايسكو مغضو حمروا مدافان يا مقبورة تاريخ للصومري شيكا معنيسي حمروا مدافان وانا اللقم مرمان مالكي دلكين يا كرتدي مدني مدان لبادا باكو ميسنو مرساديو بدديو هاوت كايسكو مغضو حمروا مدافان waye soo noqshoonaa san markale ustaad maxamed abdullahi ayaan ku wareejinayaa waye abdullahi yow maanta meeshan waxa ku tartamay labadii iskuul ee kala imaam maarig iyo alanwar kulan ka tirsan wareegii koowaad dabcan waa kulankii saddexaad iskuulkii imaam maarig oo ahaa iskuulkii nasiibku yeeshay in su'aalaha lagu bilaabo shantii su'aal ee la weydiiyay dhammaan waa uu ka wada jawaabay wax su'aal oo soo hareer martay iskuulka alanwar oo imaam maarig uu ka faa'iideysan u helayna maba jirinba sidaas darteed iskuulka imaam maarig waxa uu leeyahay dhibca gaaraya 10 iskuulka alanwar shantii su'aal ee la weydiiyay shantii buu uu ka wada jawaabay wax fursad oo su'aal ka faa'iideysi ahaan oo uu helayna maba jirinba sidaas darteed iskuulka alanwar waxa uu leeyahay dhibca ah 10 sidaas darteed marka abdullahi iyo waa imaam maarig oo keenay 10 dhibcood iyo alanwar oo keenay 10 dhibcood labada iskuulna waxaad moodaa su'aalihii gabi ahaanba la weydiiyey inay ka wada jawaabeen waahay dabcan su'aal dheeraad aan ku dari doonaa si labada iskuul aan u kala reebno oo mid uu wareega labaad u gudbo marka min hal su'aal ayaan ku dari doonaa haddii lagu kala adkaado intaas ayay ku eg tahay haddii labada iskuul ay ka wada jawaabaan ama ay wada seegaanna su'aalo kale ayaan ku dari doonaa marka labada iskuulba waa laba iskuul oo tartanka kaalinta koowaad ku soo guuleystay oo ka mid ah tartamayaasha ugu adag ee barnaamijkan ama iskuulaadka ugu xoogga badan marka waxaan rajaynaynaa in labada iskuul mid ka mid a uu gudbi doono wareega labaad barnaamijku waa tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka banaadir universal ayuu idinkaga imaanayaa waxaa sidoo kale toos ugu daawanaysaan t v-ga maamulka gobolka banaadir imaam maalig ayaa iska leh su'aashan 11aad ee xaggeena waa su'aasha 6aad ee xaggiina waa biology waxay u dhaceysaa sida tan waxaad sheegtaan maxaa laga soo gaabiyey sumadan sumaduna waxay tahay naad haddii aan si kale idinkugu sheegana waa n a d marka laan ku celinayaa waxaad sheegtaan waxaa laga soo gaabiyey sumadan sumaddu waa naad n a d mar saddexaad waxaad sheegtaan waxaa laga soo gaabiyey sumadan sumadduna waa naad ama n a d nasiib wacan waxaad haystaan hal daqiiqo bar Abaqat kegeniya sida o salaaran
واي هاي أرددا إمام مالك جوابت وقتي وارد ماذا بسم الله أنا رجع مع عبد الله السلاط صديق سول كمان مالك جابت داس كده يروح النقاء نيكوتين أرينين دايفوسفيد ترتيب وعلي صدقك سؤال جابت يروح النقاء نيكوتين أرينين دايفوسفيد واي هذه صحته هذه كلام كعليه ودي وأنت سؤال شو سؤال شيء كويت بنات جودها سؤال جودها سؤال ترتان كا وحنا وهاي دكس كمان مالك تودي الحاد وهاي سؤال شيء دارت كله ضري بيقولوا جنوا هاي سؤال شا إمام مالك جوابته وكبحي ومت صح أنا هين طيب هاي رديدة الأنوار هديت كفاية دي سنة إنسان بسم الله الرحمن الرحيم أنا قام قاعد شكرًا عبد الرحمن حسوا أقصى على سكول قال الأنوار لما ياتي عطل سؤال جابت دا سكول ده بحنا نقدر نوكليوتيد أدينين دايفوسفيد صدقنا وعلي ترتيب هل نوكليوتيد أدينين دايفوسفيد واي هذا ساعته هذه كلام مدو سؤالي واه تاي سؤال شكو تمناد أو سؤال دارات كاهد لو يدي دكسي من مالك بيروج قاعد سي وقا فايد سامبا لوج دي دكسي على الأنوار markii ay soo hareer martay haleel waan jawaabta saxda dugsiga maamulka su'aasha biology dugsiga Anwar jawaabta uu ka bixiyay waa mid sax aanayn hadaba jawaabta waata su'aasha in dul maray waxa ay sheeg maxaa loo soo gaabiyay sumadan oo ah NAD ama NAD jawaabtu waxay noqonaysaa nicotinamide adenine dinucleotide nicotinamide adenine dinucleotide way waxa rajaynaynaa meel kula qorteen jawaabta su'aashaasi waxaan u gudbeynaa su'aasha kale ee 12aad waxa iska leh tartamayaasha ima waa Alanwar ima Malik way soo xareer matatuudi Alanwar su'aashaan aad ka jawaabtaan guusha way raaci doontaa di kalena waa wax la mid noqon doontaan ardayda imaam malik oo ayagu ay xaq u leeyeen waliba inay ka faa'iideysiga qaataan waxa uu dhacaysaa su'aashu sida tan waxaad sheegtaan maxaa laga soo gaabiyay sumadan sumadu waxay tahay fad ama FAD waxaad sheegtaan maxaa laga soo gaabiyay sumadan sumadu waa fad ama FAD mar saddexaad waxaad sheegtaan waxa laga soo gaabiyay sumadan sumaduna waa fad ama FAD nasiib waan way hay ardayda Alanwar jawaabta bismillaah aniga magacay shukran abdirahmaan xasan oo qosoo dugsiga Alanwar dhamaysiin artan su'aasha jawaabta isku day waxaan qodonta falafin adenine dinucleotide way hadii saxta hadii kale aan gudub u soo celiyo waatay abdullahi su'aashu waxa ay su'aashii 12aad ugu dhahan su'aalaha tartanka oo labadii su'aal oo lagu daro dheerad ka mid kamida ayay ahayd mid aan biology ahayd waxa la weydiiyay dugsiga Alanwar su'aasha dugsiga Alanwar jawaabta uu ka bixiyay waa mid
صح اه أمبليو أردي الأنوار أو كجوابي سؤال شو دي لحد حق جودة أنا كان هيد سؤال شيء لبي طبنات أو سؤال هي ديرات كا تي ودم بيسا هيد لبدي سؤال أنا كدرني هل كسي نوع كادن دبعها أما نتيجة ودم بيسا يعني دي سوق بنينا مقوران تاريخ للصمري شيكا معنيسي حمروا حمروا مردافان وانا اللقم مارمان مالك دلكين يكرتدي مدني مدار لبادابا كوميسنو مرساديو بدديو هاوت كايسكو مغضو حمروا مردافان يا مقبورة تاريخ للصمري شيكا معنيسي حمروا حمروا مردافان وانا اللقم مارمان مالك دلكين يا كرتدي مدني مدار لبادابا كوميسنو مرساديو بدديو هاوت كايسكو مغضو حمروا مردافان واي هاي مركنا وحان كورة جنيا محمد عبد الله واي عبد الله يو مانتا كولان كاتريسن وريقي كوات وضبعنا كولان كيستدحاد وحاكو ترتمي اسكول لذا كلا إمام مالك يا الانوار إمام مالك وها اسكول كنسيبو يا شيء سؤالها إن لغو بلابو وحال ويديي لح سؤاله دبعا شان سؤال وسؤالي عادي قاها إيو لبضي داراتك هي ميت كم إذا هلين هذا لحدي سؤال إيه لو يديه وحقيقة قرتنشان هل كأي هرير مرين ميت دبعا سؤال شاسنا وحياة سؤال شكو يتبانات إيه سؤالها قودهانات هل كدن كودنا وحياة سؤال شو ذي لحاد إمام مالك ما أوسان هلين وح فرصة سؤال أصو هرير مرتي الأنوار سي واسي وغفا إيديست سادرت دي سكول كإمام مالك وح أقول اللي هي أما كياني دبعا قارة يتبان سكول كالأنوار لحدي سؤال إيه لو يديي لمان وأوكا وذا جوابي إسكول كالأنوار وحاو فرصد كفايدي سيانا أوها لهل سؤال وصوهرير مرتي إسكول كإمام مالك هساعة تيموسا كفايدي سنين هذا بإسكول كالأنوار وحاو هلي لبعاق غارة يلبي طبان مارك النتيجة ده قود مانتا وحي نغطي إمام مالك أوها لي طبان إيا الأنوار أوها لي لبي طبان سيدا زرتاد قوشة وحا إرع دي إسكول كالأنوار أسيقا يانو أقود بي وريقة كان حيقا إلا بات الأنوار وحن لنا يهمبليو أما مالك أدين كان واد داشين ولي بدا ذلك أدى داشين رنانتي بلشادة واي أركي كارن برامشك وان لايف وحانا أنا قايد نخصة سبعين ماهن مركو قوشان واسكن نسيب مركو وحن لنا دا ذلك إني ماشا كسي وضع واي هاي هنبليو اللي بدا يسكول با ذلك أيال كان كسو بانديقين إيو ترتمياشا توكسيك هو سرد حي يسرع الأنوار أو أي قوشي راضي وحرجينا يا انتر تمياه شكلنا سيدا سوكلا اي دادال ليرادا وصوب بانديك دونا ان شاء الله كلمدي هايان سيني يا لبدي اسكول ترتكو وكحي سبنا ترتمدي اينو صو دافناي اما ترتمدي كو ريكوان اسكولات كو ترتمي ما دام لبدي اسكول با تمنكي سؤالي وو ريكا جوابين او سؤال ليرادا هانو قدمني سيدا هروو شكلنا لبدي اسكول وكو قوليستين ترتن كان او كالماه كواد اي كالين كلمه ayaan seenaya waxaan u yeeraya mid ka mid ah ardayda Imaam Malik hal arday halkan soo istaago bismillaah magacaygu waa Liban Abdi Maxamed
kuna hadlayaa oo tartamayaasha iskuulka Imaam Malik Allah ayaa mahadsan kale soo gaarsiiyay bisha Ramadaan ee barakeysan waxaan ugu horeyn u mahadcelinayaa Allah subhanahu wa ta'ala waxaan marka labaad u mahadcelinayaa saaxiibadaan dhigana iskuulka Al Anwar waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa bahda Universal shaqaaleyda kala duwan iyo jaamacadda Muqdisho iyo sidoo kale gobolka Banaadir ugu dambeyn waxaan mahadcelinayaa saaxiibada Dareen Malik oo la socda aniga iyo daawadayaasha barnaamijka saaxiibada Dareen Warna waan u hambalyeynayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh niman waxaan maleynayaa dugsiga Imaam Malik uma cusba guulna uma cusba guul darana ma cusba marka waa wax oo caadi ah oo dugsigu maartay shaqadiisa xoog leh iyo hawsha uu qabto iyo waxbarashadiisa meesha ay qiimaha ay leedahay sida uu u shaqeeyay ay taas ku tusinaysaa laakiin maanta dagaalka wuxuu maray cidiyaha in la isula tago in la isxaagto oo qof walbaba inuu iska caabiyo kan kale 10 su'aaloodba waa dhammaadeen 5 waa difaacateen waxaa lagu daray laba su'aal oo dheeraad ah su'aasha dheeraadka oo lagu daray ayaa idinka xaggiina soo jirtay waayo nasiibka qortuurka wuxuu ahaa in aad su'aal marka qaar midda koowaad ay ku noqoto mid fudud ama midda labaad ay ku noqoto mid fudud waa iska nasiib marka intii aad shaqeynayseen midiina waa soo haray martay oo ahay midii 11-aad maadaama adigu aad ku horeyseen middan 11-aad oo dheeraadka biolojiga ah ma amaad ku doodeen oo ay elduuf idinka hoos baxday midda labaad se markay jirtay saaxiibadiin hadday soo dhaafi lahaydeen ma hayseen jawaabta ma hayseen oo ma xaqiijinaysoon maleediin ma qiyaasi karta inaad hal dhibic ku badin lahaydeen haddii ay soo dhaafileen masugayseen horta waa maadsanta wax kasta horta nasiib waaye annagu waxaan rumaysannay inuu naga heliyay nasiibka laakiin su'aashaan annagu caadiyan waa gara weyne toodeena laakiin qiyaasta annagu aan qiyaasnay siday u sheegeen inay noqotay u jawaabeen rag dhigaanwaadhaysemartooda marka ma sugayseen oo maskax in markii intaan lagu dhawaaqin ka hor markii ayagu arday jawaabta bixiyey inaan waxba ayn idiin hambaynin ma waa iska waa qirteen waa haysan jawaabta mise waa islahaydeen waa laga qaldi doonaa markii laga qaldo uun adiguna si kale u dhaha may horta shaki kasta horta waa jiri kara horta xoogaa waa jiri kartaa markasta oo meel qaldanta waa laga yaaba laakiin sida saxda u badan jawaabta in sheegeen u qaadan way hey Alanwar بسم الله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين وبعد مركو روح حماد اسكال الله سبحانه وتعالى وبشر رمضان نسوق غارسيانوكو عفمات قبنا قبطان نسكوه كيني مادام بشر رمضان إلوغو جورو سيدة عادية نترتمد آن انتو ماجرني مركو لباد وحنو ماد علنا تيفيق نفرسل أوغو ري أقاسمها sidoo kale waxaan u mahadcelinaa jaamacadda Muqdisho oo su'aalaha qiimaha badan soo diyaarisay sidoo kale waxaan u mahadcelinaa gobolka Banaadir oo taabagelinay barnaamijka magacaaga laga sheego dhammaad isbararta adduunka isu gudbi magacaaga baad ka tagtay way loodi afwan magaca waa Xuseen Axmed Xasan dhigta iskoolka Lanwaar ee kisa dhameysan Artan caadiyan markii tartan aada soo aado laba option bisaa kuu furan in laga badiyo inaad badiso labada option waa ku soo talagalnay qiyaastiina maadaama maanta squadkii aan ku aadnay walaalaheen Imaam Malik waa qiyaastiina tartankiin uu adkaan doono maxay leeyahay Imaam Malik wuxuu ka mid ah iskoolada ugu fac weyn oo barnaamijka soo qayb galo laakiin waxaan leeyahay maanta nasiibka uu ka heliyay maahane waa aqoon iyo aqoon aan dheerna ma jirto laakiin laba dhagax Soomaalida hore waxay u dhahdaan laba dhagax markii la isku dhufto mid aan jabo marka waxaan leenahay walaalaha Imaam Malik laba dhagax waxaad adag tihiin ka war oo isku dhacaan laba dhagax xaraara hadii yihiin waa mid baa jabaa ama isla jabaayeen laakiin hadii laba dhagax waxaad adag oo shub ah la isku dhufto way jabi waayeen ka war labada midna jabi waayeen warsaasta ka wuxuu yahay waa hadii xateer qir ay noqoto in su'aalaha lagu daro si loo kala bixiyo ardayda waa lagu daray su'aalihii tii 11-aad
أي غاتن ويسهر مرتين وكجواب ويدين تيل لو يتنضبط غاتن مدة لو يتنضبط مركز سوء ساكتين والجواب تبحسن ليري وصح مركز ليري لما أنتين هالمرة يسلك على ردد فليدي مركز وهذا بالتكتين وهي هي سؤال شاس أيضا جواب تيدي ما سيبي ما أو إسك النصيب تجاب النصيب كأي ما يكون تمت مسواه وبتينه وش مرة رصيحة جزءاً أنت عارف من النوع ديس أول ما سنت هاي ترتنك سؤال شكو بعد مركي أيك لو يدي وصور لو يني لكن كان لبعض بحرام وسي قياس هنا دي النادي لو يدي فاد إن لو يدي دانه ونسيه هنا ومركي وراء وصور لو يزن تيار صور لو يني وحير عن عقد النادي marka tii dambana faad in la weydiin doono si qiyaas yeenay su'aashu waa weynaba isla marka waa marka guushu inta lagu dhawaaqan qor waa siisteen waa siisna way waa su'aal dabaan isku dhigma marka la ugu dambeeyay tifseen tartanka imaam maalka la gashay ma tartamada caadiga ah oo aad gali jirteen oo idin kala mid ahay mise way idin kaga duwanaa marka deeqta runti markii isku aadka aan isku aadnaba waa dareen waan dareemaynaa in tartanku adag yahay waxa ay imaam maalik waa sanadii ugu dambeeyay kaalmaha ugu dambeeyay imaanay aanakana sidoo kale ka maliyeeyay inuu xaymaadnayna kaalmaha ugu dambeeyo waxa xusid mudan sanadka hadaba inaan aanaka ku guuleysano koobka marka final oo idin kaga dhigan yahay marka final oo noo ahayba inkastoo kulan walba ay intii maado oo final yahay marka iskoolada waa weynaa ku aadinta hadana waa waa final haddii master sidoo kale waxaan maadina in ardayda labada iskuul ee imaam maalik iyo alanwar oo halkan maanta ku tartamay tartan xiiso leh halkan ku soo bandhigay labada ardayna mataleysa labada iskuulna dadaal ayay muujiyeen oo laba dibcood oo farqi ah ayaa jirtay oo ay ku kala adkaadeen oo iskuulka Alanwar ay guusha ku raacday waad maasantiin haduu aad leedahay maalinta berri ah waxaa tartami doona labada iskuul ee kala ah General Daud iyo Al Nashad waa General Daud iyo Al Nashad waxa rajaynayaa in waqtigana la ilaali doonaan haduu aad leedmo gudahaan barnaamijkeenina inta ayaan ku soo gabagabeynaynaa waxaad si toos ah ugu daawanaysaan TV Universal iyo telefishinka maamulka gobolka Banaadir maamulka gobolka ayaa barnaamijkan taabagelina iyo jaamacadda Muqdisho su'aalaha ay noo soo diyaarisay waxaanu maad celinayaa saaxiibada ee garbeega fadhiya ee Barre Bangladesh iyo Ustaad Maxamed Cabdullaahi iyo dhinaca farsamada Cabdiraxmaan Khalid Kofi iyo Abbas tan iyo kulanti dambe sidaas iyo nabadgelyo. Hello, boy, no, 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 no